waxay ku saabsan tahay shirkayga jiraayda galabtu ururada aynu qaybta ka nahay caalamiga ama goboleed iyo baaqyadii ka soo baxayay isdaba joogaha inaan halkan kaga jawaabno, gaar ahaankii ugu dambeeyey ee ka soo baxay golaha nabadda iyo ammaanka ee midowga Afrika, kii ka soo baxay golaha ammaanka qaramada midoobay iyo saaxiibadii. Waxaan xoogga saaraynaa kii Afrika. Dowladda federaalka Soomaaliya Khamiistii 22-kii bishan waxay shacabka Soomaaliyeed la wadaagtay dareen ay ka qabtay natiijada shirkii golaha nabadda iyo ammaanka Afrika ee ka socday xarunta midowga Afrika Addis Ababa. Shirkan waxaa shirgudoominayay dowladda Jabuuti. Sidaan hore idinku sheegayna, go'aamadii shirka ka soo baxay waxaa ku jiray qaar ka hor imanaya madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobada badan marka laga tago, saddex qodob baan istultaagi doonaa shirkan. Qodobka koowaad waa soo dhaweynaynaa, waa qodobka ku saabsan ergeyga gaarka ee Afrika ee nagala shaqayn doona arrimaha doorashooyinka. Sidaa la wada socotaana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ka codsaday madaxweynaha midowga Afrika ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Congo Democratic Republic of Congo Felix Tshisekedi inuu African Union-ku ay u soo diraan ergey gaara oo kala shaqeeya hirgelinta xeerkii jahaynta doorashooyinka ee baarlamaanku soo saaray 12-kii Abriil ee shacabka Soomaaliyeed siinayay codka iyo matalaadda buuxda ee dimuqraadiga. Waan soo dhaweynaynaa in golaha nabadda iyo ammaanku ay ayideen soo jeedinta madaxweyneheena. Laakiin waxaan dareen ka qabnaa laba qodob oo kale. Qodobka aanu ka qabnaa waxa weeye, waanu dareen ka muujinaynaa iyo su'aal, golaha nabadda iyo ammaanka Afrika ee loo yaqaano PSC Peace and Security Council wuxuu cambaareeyey go'aankii golaha baarlamaanka Soomaaliya ee 12-ka Abriil ee ku saabsanaa in dalku aado doorasho qof iyo cod ah iyo matalaad shacab oo dhammaystira. Ma jiro urur caalami ah ama urur goboleed oo sharciyan cambaarayn kara go'aan baarlamaan dal madax bannaan. Arrintaas waxaan u sheegaynaa inaanay ahayn sharci iyo dhaqan dowladnimo. Dowladda federaalka Soomaaliyana ma soo dhaweynayso cambaaraynta. Qodobka kale ee isagana aanu dareen ka qabna aanu rabno inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagno waxa weeye arrinka ku saabsan ciidamada qalabka sida. Qodobkaasi waxaan u aragnaa mid niyad jabinaya ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Inkastoo qalbigoodu yahay qalbi xadiida oo aan marnaba ka tanaasulaynin difaaca dalkooda, haddana qodobka ka soo baxay Peace and Security Council-ka Afrika wuxuu muuqdaa qodob niyad jabinaya ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Shirka waxaa ka soo baxay in loo soo jeediyey ciidamada nabad ilaalinta ee u jooga dalkeena AMISOM inay la socdaan ama monitor gareeyaan dhaqdhaqaaqa ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Ciidamada AMISOM inay la socdaan ama monitor gareeyaan dhaqdhaqaaqa ciidamada qalabka sida Soomaaliya waa arrin runtii la yaab leh. Arrinkaasi kow waa sharci darro, mar labaadkana wuxuu si cad uga hor imanayaa mandate-ka ama waajibaadka shaqo ee AMISOM oo ku cad qaraarka golaha ammaanka Security Council-ka United Nations-ka ee tirsigiisu yahay 2568 ee soo baxay 12-kii March 2021. Security Council-ka ama golaha ammaanka qaramada midoobayna waa hay'adda ugu sarreysa ee sharciyada dunida. Soo markaa kan Afrika wuxuu ka hor imanayaa kii weynaa ee Security Council-ka oo aanu ayidsanahay. Wuxuu kaloo ka hor imanayaa qorshaha Soomaaliya ee mas-uuliyad kala wareegidda ciidamada AMISOM. Sida la wada socoteen, ciidamada Soomaaliya labada usbuuc ee soo dhaafay waxaa ku arkayseen inay mas-uuliyaddii kala wareegayaan AMISOM. Somali Transitional Plan STCP oo soo baxay Febraayo 2021 duniduna ogtahay, dalkuna ogyahay, ra-iisul wasaaruhuna saxaaxay ayay qorshahaasna ka hor imanayaan.
mar saddexaadka waxa ay gef ku tahay sharafta qabka iyo haybadda ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed. Askariga Soomaaliyeedna maaha askari waxa loo sheegay kooxda. Arrinkaas golaha nabadda iyo ammaanka Afrika uu soo jeediyey wuxuu taageero iyo hiil u noqonayaa culayskana ka qaadi karaa ururada argagixisada ee ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed habeen iyo maalin dagaalka kula jira. Yaa ka dambeeyey warqoraalkan? Warqoraalkan waxaa dadaal badan ku bixiyey labadii waddan ee aanu sii sheegnay Khamiistii, waa Kenya iyo Jabuuti. Kenya lama yaabanin oo waa hore ayaanu culaaqaad kala qaadanay. Nin baa waxaa la yidhi, ninkii hebel baa ku caynayay, wuxuu muxuu caayaa colbaabanu nahay inaa cultiin hadduu ku caayo isla. Kenya lama yaabanin, waxaanu isku haynana shacabka Soomaaliyeed way ogyihiin oo waa kiiska badda oo ay leeyihiin ka tanaasula baddiina, annaguna aan leenahay ka tanaasuli mayno. Waa u dhimanaynaa dhulka yaga. Manay ahayn runtii qaanuuniyan ama sharciyan ama common sense maskax ahaanba, dal aanu sidaa isu haynaa oo aanu maxkamad isula jirnaa inuu tafatire ka noqdo faaqidaadda arrimaha yaga, dal aanu sidaa isu haynaa oo xidhiirkii kala goosannay oon maxkamad isula jirnaa inuu tafatiro ka noqdo statementnada arrimaha Soomaaliya lagaga hadlayo, waa nasiib darro runtii. Marka lamaba yaabanin iyaga wadeefa, laakiin waxa la yaab kale waxa weeye dowladda Jabuuti oo weli ku taagan jidkii aanu uga dignay 4 bilood ka hor. Kursigan maanta duniyana shacabka Soomaaliyeed u sheego, kursigan maanta guddoonka golaha nabadda iyo ammaanka Afrika ee ku fadhida Jabuuti, xubinimada iyo guddoonka waxaa lahaa Soomaaliya, laakiin waanu u daynay, waxaanu dhimay walaalaheen ha fadhiisteen Jabuuti, baanu u daynay. Taasaan rabnaa in la ogaado. Soomaaliya xaq u lahayd, way soo martay Jabuuti, Soomaaliyana weli may qabo kursiga. Haddana kalsooni iyo walaalnimo baanu dhimay idinku sii wata. Markay taasi dhacdo, markaa maxay ku xasuusinaysaa? Aniga waxay xasuustay shaqsiyan gabaygii dhowdaan ee garnaqsiga 1974 geed ku koraya baa ninkan bari gantalayay, ilaa intay goynayaan gacalkay mudayay, gacantii maroodiga ninkan galabka sidayay, isna gows libaax igu ridaan gacalkay mudayay. Ninkan buurta guradeeda dheer anigu gaarsiiyey ee gunteeda igu celinayaan gacalkay mudayay. Halkaa u dhaafimaayo shacabka Soomaaliyeed baan u daynayaa sababta iyo jawaabta iyo su'aasha why maynaan ka yeelleen dowlad Soomaaliyeed in kursi ay fadhido lagu dhibaateeyo walaalaheen Jabuuti. Ugu dambeyn, waxaan wadamada Afrika ugu baaqaynaa inay kala wada shaqeeyaan, inay ka wada shaqeeyaan nabadda, ammaanka iyo iskaashiga qaaradooda, mushkiladoodana ay ku xaliyaan xeerarkooda iyo xadiyadooda degsan. Waxaanu si cad u sheegaynaa Soomaaliya inaanay kalsooni ku qabi doonin shirar lagaga hadlayo arrimaha Soomaaliya oo ay guddoominayaan ama ka talinayaan wadamada aanan heshiiska ahayn, taas oo u ogolaanayo qodobka 12-aad ee brotokoolka golaha nabadda iyo ammaanka, waa kan laftiisa oo si cad u sheegaya inaan meel looga soo wada jeesto go'aanna laga qaato wixii waxyeelaya madax bannaanida dal Afrika. Markay soo farantiga madax bannaanida iyo qarannimada tagto axdiga ku qoran brotokoolkiisa gaarka ah ee ku sii qoran golaha ka tirsan midowga Afrika ee ammaanka iyo nabaddu, wuxuu sheegayaa in meel looga soo wada jeesto si loo ilaaliyo madax bannaanida dalka, in baarlamaanka lagu xadgudbo, ciidanka lagu xadgudbo, qarannimada lagu xadgudbo iyo laakiin waxaan soo dhaweynaynaa go'aamadii ka soo baxay golaha ammaanka qaramada midoobay in lagu taageeriyay dowladnimada Soomaaliya. Waxaan ayidaynaa wadamada aan saaxiibka nahay oo ugu horreeya dalka Maraykanku
oo yahooba la garab taagan dalka Soomaaliya, waxaanu garab taagannahay qof kasta oo abaal noo galay waa garab taagannahay, waananu ognahay qof kasta oo gef naga galayna waa ognahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaanu la hadlaynaa inay ogaadaan marxaladda dalku marayo iyo in xukuumaddu dadaal ugu jirto sidii loo hanan lahaa madaxbanaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. waxay yaalla sharci baarlamaan 12kii Febraayo heerka jahaynta doorashooyinka la yiraahdo wax ka sarreeya oo la taaban karaana ma jiraan. Xukuumadduna waxay u hoggaansan tahay fulinta go'aamada sharciga ee ka soo baxa baarlamaanka, laakiin saaxiibtinimada waa meesheeda iyo tala wadaagga iyo ismaqalka. Soomaaliyana mar walba iyo dowladdu waxay diyaar u tahay saaxiibada iyo saaxiibadeena caalamka inaan la shaqeyno si dhowna ula shaqeyno. labada gole way kala cad yihiin awoodoodu. Golaha shacabku wuxuu matalaa shacabka Soomaaliyeed oo soo doortay, waa xeer dejinta xaq u leh inay xeerarka dalka u dejiyaan. Waxaanu ixtiraameynaa aqalka sare oo ah hubinta iyo check and balance-iga, sida garsoorkaba inuu ixtiraameyno. Garsoorkuna halkan u fadhiyaa oo lama odhanin garsoorkaba u taga, lama odhanin xukuumadda u taga oo ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynuhu u taga. Dalkeennu wuxuu leeyahay system isu dheelitiran. Dhammaan xeerarka waxay nooga mas-uulaa golaha shacabka, waanaynu kula shaqaynaynaa, waana ku khasbannahay go'aamada inoo soo saara.